السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو هذا ديما بدن قيمة البدن المامي سو ولا ليال مالي المال ما ذا waxaa baxay nin beerale ah wuxuuna aaday nin dariskiisa ah suo uga codsado xarig xariggaasuu rabo inuu ku xirto dameerkiisa shaqada guriga hortiisa ninkii dariska ayaa jawaabay markuu u tegay wuxuuna yidhi wax xariga oo aan hayo ma lahan hase yeeshee arin yar iyo sir baan kuu sheegayaa arrinkaasna samee dameerku wuxuu noqonayaa mid kuu xiran arrinkaasna waxa weey aan kuu sheegaya ayuu yidhi waxaad iska muujisaa dameerka hortiisa sidii adigoo xiraya waxaad u mateshaa dameerka sida adigoo xiraya luqunta ka taataabo hortiisa wax dhigdhig sida adoo xari ku xiraya oo kale u matal meeshaa ka dhaqaaqi maya caawo o dhan uu kugu xirnaanaya ficil ahaan wuu sameeyey ninkii arrinkii loo sheegay subixii xigay ayuu wuxuu arkay in dameerkii bartii uu ku sugan yahay uusan ka dhaqaaqin kadibna dusha intuu ka fuulay ayuu damcay inuu kaxeeyo ou la aado xaggaa iyo shaqadii oo ah beerta laakiin waa dhaqaaqi kari waaya dameerkii inuu lug dhaqaajiyo waa diiday ninkii wuxuu isku dayay beeraleyda ahaa inuu dameerka dhaqaajiyo isagoo isku keenay wuxuu awood uu lahaa laakiin waxba kuma guulaysan kadib markuu ka quustay dameerka inuu dhaqaaqo wuxuu aaday ninkii saaxiibkiisa ahaa ee dariska ah markuu u jegay ayuu wuxuu yidhi dameerkii waa i dhaqaaqi kari la-yaay ee saaxiib o maxaan sameeyaa wuxuu yidhi markii hore intaada kaxayn ma u matashay ama ma muujisay sida adoo xarig ka fugayo oo kale ninkii baa jawaabo wuxuu yidhi isagoo yaaban maya waayo xarigba kuma xirnay dameerku isaga iska taagnaa meesha ninkii dariskaha ayaa yidhi arrinka aada sheegaysid waa marka adiga lagu fiiriyo yacni dameerku ma xirna ama dameerka markii loo fiiriyo waa xiran yahay mana dhaqaaqi karo

iyo xeshoo darro ayay u afduuban yihin dad shayaadiintu afduubteen wax kharasha kumaysabxin xarig lagu xirtay ma jiro isago unbaa lagu qanciyey fikradaha noocaana wax faa'iidaha uu ka helayana ma lahan aa laga yaabaa arrinkakan inuusa jirinba laakiin waa laga dhaadhiciyay inuu jiro wuuna aaminay isagoon baarin kadibna wuxuu noqday caadadaas ama dhaqankaas mid u afduuban waxay ka cabsanayaan xarigakan ay caadooyinka dhaqamada ku xirteen inay iska furaan oo caqligooda xoreeyaa imise adigu aaminsanayd arin hase yeeshee usan waxba ka jirin laakiin sanado badan lagugu qancinaya wax jira inuu yahay bal laga yaababa diinin lagaaga dhigay cibaadaba imise dad annaga ka mid ah ay ku qarqoomeen macaansiga xaaraamta ah kadibna caqligoodii u afduubtay kadibna meeshay rabaan u raacayaa marka waxaa la doonayaa dib inaan u baraarugno oo caqliyadeena iyo fikirkeenna u xorayno oo aynu kasoo baxno qololka mugdiga ah waxaanaydinkaga tagnay ilaalada ilaahay jala jalaal